السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلكن وورباين ذا سيتي وحد كوسو دباتان برامج كحوران سيجا ورقة سوماليدا برامج شو حاسي وذا تشيل ليس عسين دنا في إيه بوينا هرالا كان أخو أنا وكلاه محمود عاد يوم نقول قد بدا عاو أنا دم كوسو قد بدو أنا هدي ورب قدرنا وحقير كان قريا ولد فدرة كسوماليا أو لوتري باقي كل الدبل محيطها باقي هذا عيدا مو بوليس أو توفر لو كوسو حرام جلاد الله سمرب أقل مدو سرقة عاد بدن أيال قدرهم يا سوقي ذم جلاد تنجور نودي بيا حولها مامور كقبل كبنادر أو دجنين أدرى شعب كقبل ك هذا بدر راسي قد بكرة يا تقريبا بدون تنتان وراسي ورك سوماليا أيدي أرجلها سوى المسترم maamulka warbaahinta city ayaa kooxda city media sports club ku wareejisay qalab sportis ah umar guux oo garabkayga fadhiya ayaa ka waramay agabkii caalamiintada iyo waliba agabkii ay gashan lahaayeen macallimiinta kooxda hoggaaminaysa xarunta dhexe ee warbaahinta city ayay ka dhacday wareejinta agab loogu talagalay inay ku ciyaaraan ciyaartoyda ku ciyaari doona magaca warbaahinta city ee City Media Sports Club wareejinta agabkan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha kooxda macalinka iyo ku xigeenka kooxda qaar ka mid ah shaqaalaha warbaahinta City oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee warbaahinta City madaxa wararka madaxa kaamirada iyo kuwa kale ugu horeen kooxda ayaa dooratay kabtanka koobaad ee kooxda hoggaamin doona taasi oo codeyn kadib kooxda ay u dooratay Ismaaciil Xasan Haaji sida warbaahinta City uu u sheegay macalinka kooxda Bile Xaj Bile عبد السلام موليد عبد الله إبر عضو هلي عبد الخادر محمد عثمان شان عضو هلي إسماعيل حسن حاجي سيال عضو هلي ساسي كابتن كوح ذو كواد وحاكوة إسماعيل حسن حاجي وأنا صنعك بوليس لنا عكالي إسلا قوبتا يا لغو دورتي كوحاقينك كابتن كا oo isna loo doortay Cabdisalaan Mawlid Abdullahi markale macallinka kooxda ayaa ku dhawaaqay natiijada aan sheegayna dadku soo baxay kaptanka labaad iyo si uu kala heleen codadka Cabdi Aziz Hussein Usmaan wuxuu helay eber Elias Aden Daud wuxuu helay eber هاند محمد علي وحوه هلا هالعود عبد السلام موليد عبد الله مشرفو وحوه هلا السيارة طمان إلا بعضات جوهر عبد السلام موليد عبد الله مشرفو وحوه هلا إلا بعضات طمان عود عاوة وحينو هرقلي مثلا آن دوراني دو إلارة إن شاء الله إلان نوافجيي كابتن كوبات كوحدة يو كابتن كوحيجين كيسي أو كوحدة وقامين دون إن شاء الله دو إلهي رادو مكروف من كنو حاقو ريج دونا قدوميا كوحدة سيدو أقب كي يو كابتن كي وقو ريجيو كابتن كوبات يو كوحدة قدوميا كوحدة أهنا أغاسمها قودة ورباينتا سيتي محمد ياسين مهدي أيا كابتن كوبدونسي فنانات دي ووحران لها كوحدة يو علامات كابتن كاب waxaan dhamaan ciyaartoyda oo ku dhirigeliyay inay gutaan waajibaadka loo idmaday halka ay ku dardaarmayaan in banooni wanaagsan aad la imaataan banoonigu waa cad iyo madow waxaa la rabaa marka aad garoonka gasho aad ciyaareyso in si sharafan aad u ciyaarto qof hadoo ku qabsado kale in aadan si laadin ama aad fiirin ama aad haraantinin aad rabaa oo markuu ku qabsado albiitraha sida banooniyasha caalamka aad aragteen qofka albiitro uu gacan haatiya ama calamadaha arko labada calamada malbiitra dhaxda arko ina haraantisa lama rabo in qofka aad arbaaxda ama aad fiirto lama rabo mar walba waxa la rabaa inaad sabarto si laacib wanaagsan aad u noqoto wa maasantiin qalabkan sportiska idu ku tala gashay City Media Sports Club idinka idu ku tala gashay jiil cusub oo soo baxaya tiin mustaqbal aad leedihiin waxa la rabaa in mustaqbalkiina aad ilaalisaan ugu dambeyn Bile Xaaji Bile macallinka kooxda City Media Sports Club ayaa lagu wareejiyay dhammaan fanaanadaha kooxda ay ku ciyaari doonto kuwaasi oo isugu jira agabka almiintada iyo dharka macallinka
gabagabadiina waxa munaasabadan kooban ee kooxdu loogu wareejinayay fanaanadahan waxaa soo xiray gudoomiyaha kooxda maxamed yaasiin mahdi haddii guulo la taabto aad soo qaadaan insha allah waxaan ballan qaadaynaa in waxyaabo aad ku farxdaan oo magaaladana laga dareemayo inaad heli doontaan haddii ilaah yiraahdo inshaallah ballanteenu waa in aan dadaalna idinkana xaggiina ka dadaala anagana xaggiina ka dadaalaynaa ilaahayna aabarino insha allah wax walba insha allah ha lagu daro baryada ilaahayna hadaba socoto insha allah shirkana waanu xiran yahay maasintiin cumar guxurbaynta city jowhar magaalada dhuuse mareebe caasimada dowlad goboleedka galmudug waxaa ka socday tababar muddo 45 maalin ah waxaana qaadanayay ciidamo isugu jira booliis kuwaasi oo loo tababarayay sarkaalnimo iyo sidoo kale ku xigeenadiisa warbixintan waxaa eegaysaa sagal siman xasan maxamed tababarkan oo muddo 45 maalmood ah magaalada dhuuse mareeb uga socday ciidamada ka howlgala saldhigga booliiska caasimada iyo ciidamada birmadka booliiska qaybtooda galgaduud ayaa loo soo gabagabeeyey askarta iyo saraakiisha qaybta ka ahayd muddadii uu tababarkan socday madaxa tababarada booliiska galmudug gaashaanla dhexe maxamed cilmi iyo taliyaha saldhigga booliiska magaalada dhuuse mareeb gaashaanle axmed xasan sanjeex ayaa sheegay in tababarkan ay aqoon badan ka faa'iidaysteen qaybna ka ahaa dadaalada lagu dhisayo ciidamada waxaan rabnaa har iyo habeenba si karti leh oo waajibaad wanaagsan inaad u gudateen meel lama wada joogo madaxdiibayaa ayna xukunta sida madaxdu ay isu kala sarrayso iyo waajibaadkana waa la in baray waxaan rajaynayaa inaad gudan doontaan waajibaadkiina ciidannimo ee qaran haddii alla waxaan ilaahay idinkaga rajaynayaa inaad ku guulaysataan howlka soo adqabataan waxaan aad mar labaad iyo mar labaad saddexaad ugu mahad celinayaa macalimiinta iyo ardada sida wanaagsan waxaan rabaa inaan mahad celiyo askartii ku bixisay waqtiga siisay macalimiintu markay kusoo diyaargaroobeen aan kala masuugin inay iyagu wax bartaan oo juhdiga ku bixiyaan sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoggaanka qorshaha iyo tababarada taliyaha waa kuu mahadceli doonaa sidii kabtanku u sheegana taariikhda ayaan ku xusi doontaa insha allahu tacaala taliyaha ciidanka birmadka booliiska galmudug kabtan axmed cabdikariim oo isna hadal u jeediyey ciidamada iyo saraakiisha tababarkan dhammaystay ayaa ku booriyey in casharadii la siiyey ay ku dabaqaan shaqada ay bulshada u hayaan inuu qofku qalbiga ka dhisan yahay sida kuwa ay hortaagan oo kale oo dalkooda iyo dadkooda ay aaminsan yihiin diyaarna u yihiin inay wax ka qabtaan waa idiin mahad celinaynaa waxaa heli doontaan amaalmarin gaarsiisan waxaad heli doontaan amaalmarin gaarsiisan heer madaxweyne haddii ilaahayn oo qof walba manzilkiisa iyo meesha uu ka joogo ciidanka booliska soomaaliyeed waxaan gaar ugu mahad celinayaa madaxa tababarka qorshaynta galmudug oo runtii ku fadhiistay maskaxna geliyey in wax la barto duruuf kasta oo lagu jiro askarigu asagoo gelinka hore xabad gelahaya gelinka dambe in wax la baro waa kaaga mahad celinaynaa sagal siman warbaahinta city iyadoo ay soo dhowdahay maalmaha ciidul adxa ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq dhinaca marka suuqa xoolaha lagu iibiyey magaalada taliya jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle sare u kac ku yimid xoolaha sida warkani ay inoogu sii ambaqaadayo suuryahayaga sahre wadani deegaano iyo tuulooyin ka mid ah kuwa hoos yimaada jowhar ayaa loogu kal yimaadaa seeladan oo ah halka lagu iibiyo xoolaha nool noocyadooda kala dugan kii horey kanba yacnaha hadda waxaa waaye badil ciidi aana lagu gadooya mooshi yacnaha jowhar biyo ku hiraarisan ciidda carafo waa ciidda loogu cunista badan yahay hilibka ariga lo'da iyo weliba geela waxaana maanta u kuurgalay wax ku ogaanshiyaha iibka xoolaha oo ah kuwa intooda badan laga keeno baadiyaha magaalada jowhar ee caasimada ah dowlad goboleedka hirshabelle beeca kii horearafadii horey arafadana qaal qaarkood ayaa kuu sheegaya in sanadkan ay ugu dugan tahay sannadihii hore waxa ayna ku tilmaameen in sarakac uu ku jiro dhanka ah qiimaha xoolaha la kala siisan jiray ariga oo ka mid ah xoolaha inta badan dhoofistu ay u badan tahay ayaa suuqa xilligan ka ah mid qaali ah
oo waa uu ku dugan yahay sanadihii hore sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah dadka suuqa ku sugnaa. Sanadkan qaalan ku kaas kii hore iyo kan kii hore bilaash ay kan qaal hadda lacagooda idigu waxay sii kala weeyahay waaye 2 million 3 million waxay ku kala weeyahay waxu badan 2 million 500 badan. Xaaladda suuqa jira arrafadan iyo arrafadii hore ayaa xoolaha qaal ahaayeen, arrafadan hadda raqiis waaye. Cabsatada aanan imaanin oo yacni wadada ayaa labada dhinac saddexda dhinac ka xiran, saas darteed ayaa yacni raqiis ku noqotay. Hadda xoogaa dhalla waxaa caynto erigi yacni dhiigga leh oo eri cadka ah ayaa beec leh, waa $100, waa 80, waa 70, halahaas la kala gadaa. Idaha wananka qaara waxaa 75, qaar ka lagadi jiray 160, 120, 130 lagadi jiray ayaa hadda waxaa lagada hayaa 60 iyo 70. Dhinaca lo'da ayaa iyaduna qaar ka mid ah dadka keena waxa ay ii sheegeen in sanadkan ay ugu fiican tahay sanadihii hore. Walaa lo'da waa nasiib, yacni waa 8 million, 9 million, 10 million, 5 million, hadduna waa magarata 8 million, 9 million, 10 million, 6 million. Wallaahi yani waa nasiib, laakiin hadda fiican qasmi ah xoolaha keena aniga. Si neefka hadiintu si ugu leeya waaye, neefka hadiin man 2 million, 2 million 500, 900 million, 500, sidaadba si neefka hadiin leeya oo gadanay. Geela oo isna ka mid ah kuwa lagu iibiyo seeladan ayaa sheegeen in ay dhibaato badan ka soo maraan keenista geela suuqani, waxa ayna dhinaca kale tilmaameen in aysan jirin safaro dibadda ah oo loo qaado geela, balse keliya ay ku eegtahay gudaha magaalada Tani Jawhara, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Suuqa geela waa u jeediin geela xawahay, maaragtay dhibaato lagu keenay, waxaa laga keenay xawahay maaragtay biyaa la soo dhex marsiiyey, dhibaatadaasaa lagu qabaaho oo lagu keenay gobolka Shabeelle dhexe biyaanafi. Waan gartay ka waran halka aad ka keentaan xoolaha waa xagee? Halka aan ka keenna waxa waaye dhulkaas iyo shaw, iyo dhulka waxuu naga soo galaa Gamboole, shaw dhulkaas uu naga soo galaa. Qiimaha hore markii hore la kala siisan jiray wax adiga $1,000 ka yari ahayeen, hadda 1,200, 1,300 saasuu mar u hayaa. Markii horena waxuu ahaay adiga wax 1,000 ka yar u ahay markaas. Halkani aan ku sugunahay waa suuqa xoolaha ee degmada Jawhar. Waxa aana kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada iibisa xoolaha noocyadooda kala duwan. Waxa ayna iiga sheekeeyeen halka uu marayo, xaaladda ka jirta suuqa, iyo weliba sare uu kaca ku yimid xoolaha. Sare Cabdi Xuseen Sahrawadan, warbaahinta City, Jawhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Caziis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa xariga ka jiray xabsi weyn oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka u ah dowlad goboleedkaasi. Mas-uuliyiin ka kala socday maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana ka qayb galay. Waxaa xariga laga jaray xabsi laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dhinaca kalena ah, xarunta ku meelgaarka u ah dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka qayb galeen dhammaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Caziis Xasan Maxamed Laftagreen oo xariga ka jiray xabsigan weyn waxaa ku helinayay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horreeya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada dowlad goboleedkaasi qaar ka mid ah. Madaxweyne Cabdi Caziis Xasan Maxamed Laftagreen oo xarig jarka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in baahi weyn oo dhinaca xabsiyada ah ay ka jirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana uu sheegay in xabsiga ciidanka asluubta uu yahay mid uu qofka maxbuuska ah ku baranayo diinta iyo dhaqanka suuban. Runtii nin kasta oo reer Koonfur Galbeed ama reer Baydhabo wuxuu u jirto baahida ugu horeyso oo xabsi. Xabsiga wuxuu bisan yahay markay ugu yar tahay 10 sano. Nin kasta oo reer Baydhabana waa ogyahay dareenka iyo dhibaatada ka jirta iyo culayska iyo xitaa istaraatiiji ahaan meesha ugu dhisan yahay. Waxaa loogu talagalay walaalkii adduunyada ay fadnayd oo dhibaatada ay yareyd oo guriga ugu yaraa oo waxaana masiibo hadda jirta aysan jirin, yaa loogu talagalay dad yar ay dembi galaan loo helo iyo ahaan jirta ayaa loogu talagalay. Hadda dad dembigii iyo dinkii iyo masiibadii tirada ka badantay marka asaga oo guriga iyo jiyo kala badan leh
دين بدل مجرتين قرح مجرتين شباب مجرتين تنظرون إلى أن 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 فرحت شرف النوت هاي باهي تجميلنا هاي من حبس الإنسان وقرأه بالربع السوق أجل في سنة ما تم يشتغل سنة صغيرة محبوس كعين كأسلوب الصومالية وها أسلوب وجهين وميرها مركي الدولة اللي من الصومالية أي بربوت وحارس في حرمان إلى أحد علم وضبط الدين تربوبة ونقول هاي بالوضع الواضي والسيدي يقرره والشغل يسميك من هذه الهيئة يعني تقل عريبت يقرره مدى فرطين هاش حبسي وحرره تقرره ننك إنا نقود القادمة ونقود من أقام أبو في المعطين من حريات يسوء لكن يسمى هرب فإليك التنبرة وحا باقي كلا تقول له دريا دولد فضرعك يا سوماليا باقي هذا سوء مركز بقوة جهن هيا لها قرقارك بحياء سقل سيم محمد هيا بخادسة wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan degmada Eelbarte ee gobolka Bakool ayaa wada kulmo kala duwan uu la qaadanayo bulshada kala duwan ee deegaanka wasiir Cabdiwahaab Ugaas Xuseen oo kormeero kala duwan ku sameeyay goobaha caafimaadka iyo ceelasha biyaha ay ka cabaan shacabka deegaanka ayaa ka warbixiyay kulamadaasi kala duwan iyo kormeerada uu ku sameeyay qaybo ka mid ah degmada Eelbarte Cabdi Wahaab Ugaas Xuseen wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale baaq u diray dhammaan dawladda Soomaaliya hay'adaha bini'aadamnimada iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kaasi oo ah in dadka Eelbarte ku dhaqan loo kordhiyo ceelasha biyaha laga cabo ee deegaanka waxaana uu sheegay in meelo fogfog looga yimaado biyaha deegaanka aysan ku filneyn maanta waa Ilaahay mahadii marka hore aniga gudoomiyihii baa dhagax rigmay ugu horeeyay kadibna wasaaradda waxbarashada oo arintaasi ballan qaaday markaan noqdayna way timid madaxweyne lafta gareen naftigiisuna waa uu noo yimid oo waa isla joognay degmada intaan ku sugnaa kulna sugnaan doono maanta waa saddex cashay ay tahay waxaan soo booqday meelaha asaasiga sida immigrationka oo aan shalay soo booqanay oo naftiisu dhagax dhigaysay aan goobjoog u ahaa asagoo shaqo ay ka socoto sidoo kalena aan goobjoog u ahaa aan imid asagoo xarigii laga jarayna aan imid oo madaxweynihii lafta garanayn aan ka wada jarnay asagoo shaqeynaya maanta oo VC bixinaya oo amnigii iyo dowladnimadii iyo magaalada Eelbarte ee magaalo immigration lana ay shaqeynaysana shalay baan soo booqday waxaan uga mahadcelinayaa mas-uulka iyo shaqaalaha la shaqeeya Riiga waa soo booqanay Riiga runtii magaalada Eelbarte saad arkayseen ba Riigana waxaa la aasaasay oo la qoday xilli aan dhaweyn dowladdi gacanta ka hor ceelkaas labaad ee halka ku yaalana ee hadda jabana waa ceelkii asaga dowladdi dhexe ee gacanta ay qoday labadii ceel mid baa jaban ka kalena waa biyihiisu ma badna waa nagaran kartaa magaalo tare intaa leeg ay ku nooshahay oo looga imaanayo ilaa iyo 150 kilometer dadka populationka magaalada aad u badan dhiina ku aragteen marka xoolihii iyo dadkii kuma fila taana waxaan rajaynayaa in dadka deegaankan u dhashay Eelbarte meel ay joogaan ba Bakool gaar ahaan inay wixii tabar ah ay ka geysan ceelkaasi sagal siman warbaahinta city xilli maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay ka socdeen kormeerro kala duwan oo uu sameeyay maamulka gobolka waxaa maanta xariga uu ka jiray isla markaana digniino uu dul dhigay shacabka ku dhaqan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag Muqdisho waxaa warbixintan ka soo dirtay Shamis Cabdigeede gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xariga ka jaray dhismaha lagu sameeyay wadada laamiga ah ee hormarta warshadda caanaha ee degmada Hodan wadadan ayaa ahayd mid burbur oo ku yimid isla markaana dhibaato xoogan oo dhanka isu socodka ay ku qabeen shacabka duqa Muqdisho ayaa kula dardaarmay bulshada in ay ka shaqeeyaan sidii ay u ilaashan lahaayeen wadadan la sameeyey waxa uuna hadalkiisa intaasi raaciyey in cidna aysan ka aqbali doonin in ay carqaladeeyaan amniga iyo ka hortaga nadaafadda wadadii laamiga ahayd marka inay noqoto warbiyood ama meel aad moodo webi inay tahay oo hawshii loogu talagalay ay go'do ganacsigiina uu go'o
أنا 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 جيت كاسودن كايدا دستي ودك كاستا غوري كاستا ودا هرمت ما بين دتكو يعني داجين نلا داجين اي او بنتودلي بركه وا بنتين ما يليني مغالدان وا ان نظيف نقطو وا ري امن نقطو عيد كاستا او اسكو ديدا اري اردا هورستا اكترا وحي كلا كل ما يسا عواقب اي كسواق انت اسا ربا ان اشاغو سيدك دعاء الله كشقينا يا وحرجينا يا بلشدة دعان كان جناسية يو إسوجد بكم إنه دوار نوفر مدار شمس عبد كيتي ورباهن تسيتي مقدشو وهاجرانك جمع سجى مقالة تري جوهر كسر بدن يا ذك تدا أو مركز با سمين يا جمع سي سيد وركر يا روسي عم بخادي وريها يجا أبو كر على عذاب يا أبو كريرة ما أهان أسكر كجر تحرو تبابر إيوا أوديال إيو داليارو جميعسي كو سمينا يوغرون كعيارها إي مغالدان جوهر رحان رحان أيو سعودان أخار أردادا أيو كجران خارنا بوشاب أولويا خانو جميعسي كغر بوديسكا وحان كجرا رقدا دودو أي كساري سو سدن سنو marka ugu yaraan waa un orod oo 40 daqiiqo ah iyo 30 daqiiqo oo jimicsiga jirka ku saabsan waxa laga yaabaa qaarkeen in aanan aboodin balse la qabsiga jirka iyo la simida lugaha ayaa bartay mana ahan kaliyi ee boqolaal la mid ah ayaa kula jirta ma aha jirdhiska aan sameeyayna banooni waxa la mid ah laakiin calaamaynta oo qofku jirkiisa markaas ilaa mustaqbalka miyimad u leh iyagoo halkaan ku kulma subax waliba oo soo iftiinta haddana ma ahan isku hadaf khaar ayaa horumar dhinaca isboortiska ah yeegsanaya halka kuwa kalena ay kaliya doonayaan in ay yareeyaan culayska jinkooda kareebay qaarkood ayaa sheegay inay daawo u noqotay dad badan oo aanan ka warheynin faa'iidada uu leeyahay jimicsiga dhinaca kale dhalinyarada oo qayb ka ahaa jimicsiga ayaa nooga waramay faa'iidada ay leedahay caalamiintada ama jimicsiga jirka loo sameeyo dadka magaalada jooga qaybood kala duwan ka qayb galaan sida ganacsiga macalimiinta ardayda dadka dhaqanka nabadoonada dhammaan qaybaha bulshada ka kooban yihiin waxaana loo sameeyey in dadka jirkooda ay ku dhistaan horumarada laga gaaro waxaa ka mid ah dad xanuunsan oo sida dhiikarkii iskorta qabo oo yimid oo meeshaan ka helay caafimaad ha jiro waxaa ka mid ah nin noo yimid lugii gacan ee xanuun ay dhacsanaayeen dhiikar uu riday reer Jowhar ah oo maaragtay muddo kadib jimicsiga sidii loogu sameeynaa fiicnaaday oo maaragtay oo dantiisa raacday baabuur wada jir markii darool uu noqday daroolnimadiisa u laabtay ماي واحد بعد ما جرين حل الشركة دولة جبلات كي هرشبة يعني مركز الأساس هاي إسبرتيبة يا قل إذا ما دقين أنك جورني ما البد عسلي ده أن دقني مدو هذا سجال بلا أنكم مغنين مركز الشركة ده ما هذا إسبرتيبة أنكم صار لابني واحد كلا دبعتنا وما مغنين أنت عسان كم مغنين وأنا أذان هاد إسبرتيبة وفي عنا ساد أركز لأن يريد مجازو نوي جوكتا ويلد ويجوكان معلمين تدوكسية ده يمادو كو إسكالة ده يمادو ودريميسا واحد بلشده كلام غير ماله واحد غبضنا مجيران صباح كستو حقوني مرنا جميع السي وجيركا كسابسن واحد كلنا موقضنا إنا نفسدينا أوقضنا إنا والله مركز الجمعة هلا غير هابا صباح كستو حقوني مرنا هدو إلهي قدروا مركز أغيران وان أرد وأفرتن دقيقة يصدن دقيقة أو جميع السي جيركا كسابسن مركز هورو أسبوع هورو جيركا علاشا حبين كستو واكو جيجابي حتى waxa u maleeyneysaa in caloosh ku xanuuneyso isbuuc kadibna wala qabsaneysa wallahi xilliyada qabowaha oo soo dhibna laakin wax aqabado kale ma aragno oo xagaa naga raadiyo subaxdi anaga hoosh qabay ino tahay laakiin sideena kale amni iyo nabad iyo wax kasto haysana salaad subax markii la soo dukado waa nimadna idaacada VOA markay ka baxaysana waa ka baxnaa
kolayta waa dareemi kartaa muhiimada jirdhiska uu leeyahay. Haddii xubin walba oo jirka mid aan laga shaqaysiinin, waxay noqonaysaa howlgab oo arkaysaa qof walba xubinto dhisidiisa ama isticmaalkeeda uu badan yahay, waa mid aad iyo aad ii sheeg waxtar u leh. Marka anagoo arrinkaasi ka duulayna, waxaa go'aansan inaan ii sheego jirdhis aan sameyno. Ma aha jirdhiska aan sameynayno banooni wixii la mid ah, laakiin calameynta oo qofku jirkiisa markaasi ilaa mustaqbalka muhiimad u leh. Waxaan dhammaan bulshada ugu baaqaynaa inay jiifka ka soo kacaan. Jiif waxba ma taro, jiifka waxba ma soo zaa'idiyo. Waxaa loo baahan yahay subax walba inaad jimicsi qaadato. Maalin kasta waxaa loo baahan yahay inaad garoonka imaado. Sidaa jirka ganacsiga u tabciiso, waxaa loo baahan yahay inaad jirkaadan u tabacdo. Waa inaad iska fikirtaa. Exercise-ku wuxuu ka hortagaa waxyaabo badan. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar. Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa kulan ku yeeshay golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi. Waxaana guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyadoona looga dooday qodobo muhiim ahaa oo dhowr ahaa. Warbixintan Maxamuud Cali Cumar Daacad oo garabkayga fadhiya ayaa ka waramaya. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiracasiis Cabdullaahi Cusmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Barsame ayaa maanta shir guddoomiyey fadhiga 15-aad ee kal fadhiga 8-aad ee golaha wakiilada Puntland, waxaana fadhiga soo xaadiray 4 mudane. Fadhiga maanta waxaa golaha warbixin la xiriiray hindiseheereedka dhowrista goobahan taariikhiga ah ee ka horjeeday guddoomiyaha arrimaha bulshada dhaqanka warfaafinta isgaarsiinta oo go'aan ku haya hindise xeereedka, iyagoona kulamo wadatasha la yeeshtay wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta iyo dalxiiska ee dowladda Puntland. Waxayna golaha ay soo jeediyeen in dib loo celiyay hindise xeereedka maadaama uu ka hor imanaya xeerka lambarkiisu yahay LR3 ee ku saabsan Akademiyada Puntland. Waxaana golaha ay soo jeediyeen in dib loo celiyay hindise xeereedka maadaama uu ka hor imanaya xeerka lambarkiisu yahay LR3 ee ku saabsan Akademiyada Puntland ee hidaha dhaqanka soo nabaxay. Ugu dambeyntii, golaha wakiilada ayaa cod aqlabeed ah ku taageeray soo jeedinta guddiga. Marka waynu arrinta gacantaynu ka bixisanaynaa runtii wixii dhacay waan ka wada dhareysanaa insha Allah Abdullahi Kariim. Arrinta annaga insha Allah Abdullahi Kariim xanaankeeda iyo sidii aan uga baaraantegi lahayn oo xal rasmiya oo golahaana uu ku qanco walaalkeenna uu uga soo noqdo wixii uu ku kacay insha Allah. Marka aynu isu dayno walaalayaal, wax walba wanaagaal laga raaca, maalin walba khaladaadku waa dhacayaan oo waa imaanayaan. Waxa wax ka weyn baa golaha imaan doona insha Allah Abdullahi Kariim, horena way yimaadeen. Marka maanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo muqadima. Maxamuud Daacad, warbaahinta City. Aad aad u mahadsan tahay Daacad. Soomaaliland haddii aynu eegnana, ciidamada booliiska ayaa waxa ay wadeen maalmi ugu dambeeyay howlgallo lagu baaday goobayay waxyaabo ay sheegeen inay yihiin maandooriyaal lana soo gelinayo deegaanada Soomaaliland. Haddaba waxaa maanta ay soo bandhigeen dhalooyin qamri ah oo ay sheegeen inay ku soo qabteen howlgallo ciidamada booliiska siyaabooyin kala duwan ay u sameeyeen. Faadumo Maxamed Shariif ayaa warbixintan soo koobaysa. Ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa soo bandhigay waxyaabaha maanka duuriya ee ku soo qabteen howlgallo kala duwan ee ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Saraakiisha ciidanka Soomaaliland, gaar ahaan kuwa booliiska oo warbaahinta kula hadlay, halka lagu soo bandhigay waxyaabaha maanka duuriya ee ka mid yihiin qamri iyo waxyaabo la mid ah, ayaa sheegay inay ciidamada dadaal dheer ay ku bixiyeen kadib ay soo qabteen dhalooyinka qamriga. Waxaana ay sheegeen in dhinaca diinta iyo dhaqanka laga soo weeraray. Waxaan ay shacabka ay fareen in ay la shaqeeyaan ciidanka. Khamriga aragtaan halkaas safan idin muuqda oo dhan 675 litir oo hadii la qiimeeyo kiiba yahay $35 oo ilaa $24,000 ku dhadhawaanaya. Waxaana lagu qabtay baabuurka Land Cruiserka halkaa taagan iyo hal eedaysane. Waana waxyaabaha inagu furan sidii uu taliyaa ciidanka booliiska hore ugu sheegay. Dagaal baa inagu furan, maaha wax caadiya. Diintii, dhaqankii, dadnimadii intiba waa laynaga soo weeraray. Mashruuc baa inagu socdaa. Haddaan ummaddu ku baraarugin oo aan dadweynuhu u kicinna, jiilkii inoo soo kacaya wuu ku baaba'aya. Iminkana meel fog baa laynala marayaa, iyagoo dadweynuhu aad noola shaqeeyey oo kanba iyagu suurageliyeen in la qabto. Waxaanu codsanaynaa inay haddana way arkeen xaaladdii gurmad qaran dadweynuhu ay ka qayb qaataan.
يدو بليسكنا ودياري هاي وحن هدقار وسوى جيدينينا يدنك بليسكا حالي هاوشا كو قوليستي وهي قاملين تليا قيب تقلباتك يا تليا سلقا أحمد لقاح أبان مرين تيدنا إلهي بي كهلي دونان ومبدي كهلي دونان تليسك عيدك بليسكا كهلي دونان وانا أرهن أبتال لماان عيدك بليسكا ميري شوغان با إني الدلال كاوضان عيدنك بوليسكا سومالان ciidanka booliska Soomaaliland ayaa maalmihii dambe kordhiyay howlgalka ay ka sameeyeen deegaanka dhowr ah oo ka tirsan gobolada Soomaaliland ayna ku soo qabteen waxyaabaha amniga dooriyo Fadima Maxamed warbaahinta City Baasiriid Fadima Maxamed Sharif Farad Haddir barnaamijka Horaasi wararka Soomaalida warbaahinta City halkaan ay ku soo afbeerina barnaamijka waxaa si wada jir ah ila soo seeniye Maxamuud Cali Umar Daacad iyo aniga waa Umar Guux kaabirada waxa ka qaabeenay arkay farsamadana waasna umar guuxo garabkayga fadhiya barnaamijkan wajiga saxiga ah idin la nasiida iyo isma dhaafno